الحمد لله رب العالمين، والسلام خير جوهر قال عن الدعاء وهذا بين مقالة بيضة وإن متغانا لغسوق بن جبيه أخي ما مهمة oo yididiila geliyo shacabka Soomaaliyeed markii arintaas anaga dadka Soomaaliyeed xasaabaan iyo shacab ahaan iyo cid walba oo danaynaysa Soomaaliya inay taaba gasho in dawladdu ka dhalato xoog leh marka arintan oo hadda ka sumaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed walaac gelisay taasoo aan u aragno mid lagu fududaadayo aan waqtigan ku habooneyn in arrimahaas dadka shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan runtii marka arrin nasiib darro ah ay ahayd arrintaasi waa ahayd arrin aan wanaagsanayn oo hadda Soomaaliya u fiicnayn waxa ay la Soomaaliya waxay u baahan tahay in xoro loo wado in la geliyo taakooyin iyo waxyaabo ma taqaanaa waxyaabihii horey Soomaaliya ugu soo fashilantay in dib loogu noqdo aad iyo aad aan u xanaa marka arrimahaas ayaa hadda soo kordhay laakiin waad ogtahay Soomaaliya hadda xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha goboleedka iyo haday tahay Afrika iyo haday tahay jaamacadda Carabta iyo caalamkaba positionkeedii siyaasadeed kor ugu soo kacay meel fiicanna waa mar aho oo adiga yidhi diilale meeshii halka Soomaaliya markii hore ay isku mashquuli jirtana hadda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay inay xalliso arrimaha meel baxsan ayay hadda u gudubtay marka saas ayaa loo baahan yahay loogu baahna dib u dhac marka saas ay aan hadda u arkaa laakiin waxaan rajaynayaa in iyaguna miiska wada hadalka madaxweynuhu ugu baahan yahay muujisho ay doonaan fantaasiga ma dan sida laga barka mar walba si wanaagsan ugu ramadi haddana sida saaraydayna waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada inay khilaaf miiska wada hadal yaan hadii jiraan hadda waxa uu jira muuqdo oo la taaban karo ma noo muuqdaan waan gartay madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyay in si gaar ah bartilmaameedsanayso dowladda dhexe galmudug iyo Kiir Shabeelle maxaa ka jira kamid ma ahayn haba yaraatee dowladda dhexeeyay Shabeelle wax la og yahay haba yaraatee ma jirin runtii madaxweynaha Kiir Shabeelle isagaa hadda la dhahayay jidkii la dhisay uu hakad geliyay oo mataqaana arrimihii wadadii oo doctor in maalgelin loo helay ayuu hakad geliyay oo shuruud ku shariyay isagaaba hadda arrintaasi ay aad iyo aad shacabka Kiir Shabeelle ay ugu xun yihiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed marka runtii ma arag hadda Kiir Shabeelle iyo dowladda dhexe meel ay khilaaf ku dhex maray ama waxay isku haystaan maadaama oo aragtay jawaar waa joogtaa waxa way yaraatay oo shacabka Kiir Shabeelle aanu dhigaan ummadda Soomaaliyeed ee ogta ama jirta marka konfalaktiga dowladda waxa uu kala dhigay oo wax uu haday jiraan la dhigi karo Axmed Madowdi ayaa la dhigi karaa oo shirki Brussels ay ma taqaana in khilaaf jiriyo muujiyay taasna asiga Jubbaland ayay ku ekeeday Kiir Shabeelle iyo hadda Jubbaland in la kala yaqaanaa la rabaa ciidamada Niisa ayuu sheegay madaxweynaha Kiir Shabeelle in ay ka shaqeynayaan burburinta deegaanada Kiir Shabeelle arintaas waxa ka leedahay dad kooxsi waa kuwii ma taqaana markii la dooray nahora u joogay asagana ma inta xukunka ay ku yiraahdeen waa ay hadda marka kuwii yiraahdeen oo asiga uma ku ahdi waa ay markii ku wasaday hadii wax ka sheego markii ay ilaalaan asal markaasi madaxweynuhu shakiyay ciidamada qaranka ciidamada qaranka marka hadda qofka markaas dhibsada hadda waxay noqonaysaa markaas qof markaas aan dalka in ciidamada dhisma aan falan meel kale oo hadda wax laga sugaa ma leh waan gartay in xildhibaanada federaalka ku jira ay Kiir Shabeelle ka soo jeeday ugu baaqay in ay ilaashtaan amnigooda maadaama amniga Soomaaliya uu faraha ka sii baxayo sida uu sheegay madaxweyne waare bal arrintaasi waxaan ku heshiiyay inuu ma aha ama uu wax ka miirtay
waan gartay ugu dambeen maxaad u soo jeedinaysaa dadka ku dhageysanaya ee heer Shabeel iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, doorasho qof iyo codana ay u diyaar garoobaan. Waxyaabaha dib u dhaca keenayeen oo danta gaarka ah ay ka digtoonaadaan oo aynan taqaanaa aynan ku milmin oo ay iska ilaaliyaan si dalkooda uu u gaaro horumar, dalalka caalamkana uu ula tartamo oo uu shaqo haday shacabkaaxaan leahay. Waxaa fiicnaa lahayd inay ku cadaadiyaan madaxweyne waar inay ku cadaadiyaan in wadada la dhiso ee ogolaado, isla markaasna degmooyinka iyo gobollada la ka koobantaa sida suufuri lahay inuu ku mashquulo halka uu Kismaayo ku mashquulo